Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana kusoo dhaw war kalamaan markii xukunka badal lagu dhawaaqay ee Soomaalidu meel kasta joogto farxaday dabaldegga bilowday Abu Ansalaal Cabdullaah Aalle ayaa hees intuu isla markiiba sameeyay isla markiiba la qaaday waxaana kamid aha xaq dabool ku marago dulmi meel tagi maayo dar ilaaha arintii loo galaana dariiqiyo dawgeeda ma seegto gabooso heeska aashakin agaadi waa barniga daba jibiyaasay walina ku tabtay ada kol hadii dacwadii baddu guul ku dambaysay daaimba mahadale madayowadna waxaad ka tagtay ka sakhowna dadkii damiirkoodu wacnaayo damqado isxil qaame ku dadaalay ayaale war cabdullaah waxaad ka tagtay dadweynow iidilkiin iidilkiin iidinkoo isku duuban u dabaaldega guusha war waa intaa abwaan ku sheegay soomaalidu meelay joogtayba isku mowqif bay ka ahayd arrinta badda yaa gaboosa warkaas iska hubi ammaan loo wada dhammayn he araan hel abdullaah maysaasan leedahay guulo dad badanta war guusha sheegaysan soomaalidu kuma raacsane adna aad dhaqtar waxay tiri walaalahankii iyo murugada waa la qaybsanaya cadowgeena caawa farxayana aan adkaysi u yeelano war adnaadan hadday runtahay hadalka inay tiri looma wada dhamme guushan waa loo wada dabaal degay aryaadaha adnaadan waxay ahaa jirtay marwada ra'iisul wasaaraha soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda soomaalilaana maray soo qabatay guddiga dib u heshiinta soomaaliya iyo soomaalilaana maraa loo magacaabay muga adna waaye aragnimo iyo aqoon u ma dhimane xaydadkiisu soo dhawaalahay u kala fogayhe isfurihe maayaane warallaahu naxariistay ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya maxamed xaaji ibraahim ciqaal isagoo madaxweynaha soomaalilaana wuxuu yidhi soomaali goor ay noqotaba way midoobi doontaa ismana hurayaan marka halkaa waxaa ka cad in ciqaal iyo adna aynay isku mowqif ka ahayn arrinta soomaaliya warnimaya war ma haysiine xalay madaxweynaha soomaaliya khudbad qarana u jeediye warba doorashada loo dareeruu yidhi khilaafkeeni iyo ra'iisul wasaaraha waa xalinay miyuu yidhi maanta maalin waaye mas yidhi madax banaanideena soo muuqata doorashii dad binaayta socdo waaytay doorasho langiyoona eje handi argaroo eray aryaa madeeyow lama kalaan ku darsada madaxweynaha hadda ka ma yeerine ha laga warrami karee shib naga dheh war waa runtaa dad wareersan looma warrami karee madaxweyne farmaajo waxa uu mahad celiyey intii dadaalka badda kasoo qayb qaadatay waxa uuna ka bilaabay madaxweynihii ka horreeyay xasan sheekh maxamuud sidoo kale waxa uu mahad celiyey baarlamaankii sideedaad iyo qareenadii intaas dacwadda badda soo waday waxa uuna yidhi soomaaliya haday isku duuban tahay waxeeda lama qaadan karo isku duubni baa dadkayagow dulli kaga baxdaa dadkayagow sharafdaa intiyo deeq ii wanaa ku duduurantaa yaa erey warwar ma haysaane madaxweynuhu keligiisu khudbeeyey ee waxaa xaflad weynu ka dhacday madaxtooyadii mucaaradka musharaxiintii iyo mas-uuliyiin badanna way isugu tageen intii meesha isugu tagtayna waxay sheegeen in madaxweyne xasan sheekh sabab u ahay in dacwadan soomaaliya ku guuleysato waxay kaloo qireen in cabdiraxmaan cabdishakuur laga been abuurtay qaarkoodna cafis bay weydiisteen gaf waa dhaca waan la egadoomaa inkastoo gafkeenan garwaaqsani oo gabashiin aan soo galni gamuumaan oo qaadrad may dhaheen warka bashiir cidna kuuma sheegin war cabdallow heeskaas macruurta lagu seexiyaa gaboosow ahuu malaaqow mininka malaay ma soo moodi kara ma dheegna maahada now warmadayo makalluun baa dhege lagu dhegele war gaboosow yaa kalluunku yidhi malaayaa lagu sheegee aryaanaha guusu waa dad badantaa soomaaliyeedna ka dhexaysa madaxweyne xasan sheekhna macal madaxweyne farmaaja u qiray dacwadan inuu badda geeyey xalana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka jawaari wuxuu yidhi nidaam nidaamki miyuu bilaabay bifadlan soomaaliya ee nidaam yeerey aryaadaha nidaam idinkaan lahayn warkiiga suga wuxuu yidhi madaxweyne xasan sheekh iyo xildhibaan cali balcad iyo qareen muna sharmaan aa ku tashanay in dacwadan maxkamadda adduunka la geeyo waxaana kaloo dadaalka ka qayb ahaayow yidhi fuusiye xaaji aadan oo aheed wasiirkii arrimaha dibadda iyo xeer ilaaliyihii xilligaa
كاس احمد علي الظاهر وردت كلام ميلك هذا يبوي بكميتاي قدومي عقل كسر عبد هانشي عبد الله او كميتاي برلمان كسيدت ولين اري عبد الرحمن عبد شكور ولي كميتاي انا دتكي امين سناي نوس بدغدي حدن ولي بهداتي انه صحيح اسلم باسدي مرك ولي بوي ديسلي افيس او مباحه والمحكمه دادوك مرك شرحي سيد دعوه وهاي تري نشيز كان ام اي يو وما يمان لهين هداي بدو يدين حديثني marka safgarad kaasi waxyaabihii doodayna xoojiyay ayuu qayb ka noqday war madaxweyni hore xasan sheekh maxmuud oo isna xafladda ka hadlay wuxuu yiri waxaan u mahadcelinaya madaxdii igoo horeysay ilaa madaxweyni hore maxamed siyaad oo heerarka badda noo sameeyay iyo madaxweyni iga dambeeyay farmaajo oo dadaalka meeshiisa ka sii waday war war ma isana ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharif marka wuxuu yiri khudbadiisi farmaajo wuxuu ku xaqiray dawladdi sheekh Sharif xukuumadaydi iyo dadaalkii aan badda u galay war madaxweynigi hore Sheikh Sharif hafladii halay wali ku eray heshiiskii badda madii la aaday mar iyo war gelinari laakiin anti len sahiina Abdirahmaan hayilada wali bay eray heshiiska sahiihana madaxweyne ka dambeyn wali baaray ra'iisul wasaaraha ogya ha way eri wali baaray amar ra'iisul wasaaraha fuli walaay ka dambeyn buuqa billaah u diyaari ka dambeyn ra'iisul wasaar Umar Abdirashidan weer yari wali baaray arantu may at iyo inay buuqan socda wali aray madaxweyne aran baddu qasaabsan oo qaramid mido ay noocsatay inoo lan gudbiye hadii lagu gudbiyo aanu badi titaana na dhaafti saas madii aray buuq in damu way ana naftay ku shaki wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha laakiin ka dambooli bay in daatay inoo saxsanaayeen wareysal wasaarii hore Xasan Cali Qeyr oo goobtaas ka hadlay wuxuu yiri go'aanka maxkamadu waa guul horana loo yiri samraysadkiisa ila wuxuuna hadalkiisa ku soo xiray Cabdiraxmaan hadii la bari yeelay aniga iyo odowaa iyo Faarax Cabdi Qadir baa ogolna arriyada war ma haysiina madaxweena Kenya huru waa asiri I am sorry yere arriyamada ayo sorry mugoon leeyahay musuuri saana xuu ilaabay war Cabdullaaw yambo sigaar asiga na bari higle muhuura way aduu haygu qeylina madaxweena Kenya waa asiri maxkamada si xunaay noogu ceexati adana daray nagu sameysi laakiin Soomaaliya waxaan ku codsanaa inaan wada hadalno war huray cala hal marabne waxaanu leenahay qofku ayo rob galbeed mid koodna hadu galbado gadaalu ma soo noqde go'aankii hore u daayo bye bye warar waxaan qaba madaxweynaha Kenya haduu wada hadal ogol yahay in lana hadlo ya wada hadala maana badanti yar oo lisiyaal ku hadalay meheshiisku Soomaaliland la galay wala kala hadaya badeena waa bana la xukumiye Kenya maxaa ul warameena kabooso bariga ma waxaad keentaa hadana uhuro ilaahayna soo kala aruursha dib ha loola sheekeesto wardad fudud lagu ibtileeyay baa tihiine min hadan culustahay uu Kenya halala warama ma dhahdeen adiguna saan idin sheegay baan waxaan aaminsanahay in lala hadlo laakiin waxa laga hadlayaa ay noqoto NFD da u boolida ku haysto ha saas maad ma tiraahid bariga dhan mugan oo mihay sawaab naga yaabisay buure iyo kiya waxaan oralaha torraad diiranay ida shalay diric sanayda mantana ku daabarto damba ku rusheegte warbaaqla waxaad ka tagtay deyra ruuxi qaadaba deyn ba u yaalle wilidigashadaadiyo daw dhaaf ka maayadan dib u soo xasuuste anna daalini samire gabosoodin waliba ku tabtay dur durkii marko guray daaqsintii la saansaday dabeylu ku qaadeen dib u noqo hadaa tiri ku dul qaadan meeyne hanugu daalini samire ki bye bye idinkoo dhan waxa hilmaanteen gahari weesaye waa ku haystaa aryana hore loo yiri umadii midowda waxay doonto ma weydo arintan badana Soomaali waa ku midaysna difaaceer samiday Cabdullaana waxa uu ba ka yiri oo
dadkii aan isku daneen xaqdooda waa laga dafa dadkii aan isku daneen xaqdooda waa laga dafa abdul urundiis aan may leeray safarkii iskood koon hayna alaabtiis walboobe horaan waxa loo yiri daahan ganashisa dafana joogo ar abdullo adiguna waxaad iska ilaawda ilma adeer aan isku uurayn ma iideysa karaan war war ma haysiine guusha soomaaliya iyo farxadeeda cadaw ka soo horjeeda ma yara shalay dhalinyaro daawanaysa markii go'aanka badal lagu dhawaaqay naftii halliga dhallaha soo dhaaf fariistay magayasha laga cabay heeda shaah iyo la cabay kadibna markii soomaaliya badal loo xukumay dhalinyarada gool iyo farxad la istaageen oo haw asna ka dhahiri haddii farxadii dhalinyaradii meeshaas joogtay murugaya mayday ku dhamaad war soomaaliya di guulan fadaw yaa sadon sanad lagu gudmaad lahay war soomaalidu hadda isku jeeda tahay tii iska daba meereysi kuma jirteen yaa cadawga qarxihayaba kuma dhex jireen haddii dadku toosan yihiin war hore waxa loo yiri iska arabe mid arabeen dabaruuraya jira waxaa kaloo la yiri rabbiyow run baa tahay run run sheegay baa tahay aniguna runtaadii mid rumeeyayaan ahay war cabdullow farxaddii rajadeennu hadday maanta rumowday rabbi baa mahadaa leh war ilaahay naar islaabu aan san dheeraadta kahor weli baaray soomaalo israbto reer bareer la dego isu raalli ahaan rabow kaa baryaya aryaadhaha waxaa kaloo mahaanta oo la leeyahay ileen doorashadiyaad daahday hoow aqalkaa saare afhayeen in loo ansixiyey eheed aqalkaa saare afhayeen in loo ansixiyey eheed aqalkaa saare afhayeen in loo ansixiyey eheed aqalkaa saare afhayeen.